fariimihii aan akhriyay waxay ahaayeen fariimaheeda. aad ayaan ugu farxay akhrinta fariimahaasi. ma aanan rabin inay daqiiqad iga go'do fariinta iiga timid dhankeeda, waayo fariinteedu waxay ahaayeen kuwa ku qanacsan naftayda. waa xilli dambe, saacadduna waa 12:00, balse wakhtiga ma ogi weli waxay ii tahay fiid, waayo waxay naftaydu jirtaa xaggeeda. codkeeda macaan ee xambaarsan xabeebta, qosolka lagu diirsanayo iyo furfurnaanta ay fariimaha iigu soo dirayso ayaa ah kuwa aan mudnayn in laga caajiso. farxadda ay naftayda dareemayso waxaa ii dheer kalsoonida aan ku qabo la hadalkeeda. dhegaysiga aan codkeeda dhegaysanayo waxaa ii dheer dhuuxitaanka aan dhuuxayo ereyada ka soo baxaya dibnaheeda. iyadu waa midayda, waa gacalsadayda, oo anigu ayay dhab ii jeceshahay oo waxba igama qariso. wax walba way ii sheegtaa, oo waxaanu isku nahay 2 qof oo isjecel oo isku sir ah. farxaddeeda ayaan jeclahay, waayo dhoola caddaynta muuqurxoon ayay ku leedahay. farxaddayduna waa farxadeeda.